waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bisha 11-aad 2020-ka oo shalay ahayd abaaro 4 saac subaxnimo. waxaa jagboynti ka tirsan jagboyntiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir iyadoo howlihii maool maalmeedka ka socda amarkii lana fulinayay amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboyntii tira badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala, iyadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagboyntidaas. ayay waxay qabteen mooto taarga la'aana oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahayn lana geyn doono saldhigga Wadajir. markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefan ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aana, oo ay saarnaayeen 4 askari iyo nin xidigla oo lagu magacaabo Xasan Daanduray oo ka tirsan Turkisom. markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska waxaa u soo degay 2 nin oo tuuta sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. xabadihii markay dhaceen, askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. iyagoo xabadii ay socoto ayaa waxaa si lama filaan ah waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay 1 qof kale oo askari booliiska 2 ku yahay iyo 2 nin oo ku dhaawacantay. qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, 2 ka dhaawacantay. goobtaas waa goob sharci ah oo kontrol ahayd booliiska Soomaaliyeed, waajibkiis uu ka gudanayay. mootada la qabtayna sharci darro ahayd, qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootada sharci darrada lagu qabtay, waxayna si xoog ah ku furareen mootadii. markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askarigii goobta lagu dilay shaqaynayay. haddaba bulshada Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya sharci darro waaye, ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. mana jirto sabab lagu dafiri karo askari booliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad 3 qofood ah oo ku eedeysan arrinkaas. xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabay Xasan Daanduray, waana lagu garab taagan oo lagu daba taagan yahay. insha Allah waxaana la waafaji doonaa sharciga.